وفكري waxaan ku dhahay gabadhan waxay ilmaha kaniiniga u cunayso ana meherkan hoos is qabtiin way maanta hadii xaaskaagii ay furtay hadii aad iska guursato oo banaanka aad soo dhigto sidee u aragtaa waan wacay habeenkii waxaan ku dhahay ilmihii labaad ee naga soo dilmayaan waaye waxaan rabaa in ma aragtay aroos keeni in nolosheeni aan ka dhigno mid oo ma aragtay public ah oo aan dadka qarsoonin maanta xiriirkan labadeena kaliya nagu kooban yahay wallahi waxay tiri waa arin fiican in reerka u imaato waa wax fiican laakiin anigu waxaan ka codsanaa inta reerka u imaanin ka hor anigu dalaaqay igu fur kadib reerka u imaw si meher weyn ah oo u dhaco anigu wuxuu yiri waxba uma arkin hadalkeedii waa qaatay waayahan dhahay hal dalaaqan ku furay inaan waan ku heshiinay odayaalan diyaarsaday inaan waxaan rabay oo aan dhaho waxaan rabaa inaan bari reerka u imaado u sheeg gabadha telefoonkeedii aan wacaa wax iga qabanay male sidee wax u jiraan si walbaan wacay qoraal walba aan qoro ligama soo jawaabayo runtii waxaan ahaa qof wax jecel gabadhana kalsooni aan ku qabay waxaan watay odayaal waxaan tagnay gabadha gurigeeda albaabka markaan garaacna laga furay waxaan dhahnay waxaan u soconaa guriga fadhigeena la geeyay fadhigii markii la geeyay ayaa gabadhii adeerkeeda iyo aabaheeda noo imaadeen odaya hadla wuxuu yiri maanta wax kale niguma soconno gabadhiina heblaayo ayaan wiilkeena u dooneynaa maxaa gabadha aad soo doonanaysiin gabadhii maalin dhaweeda la guursaday oo ninaaba meel la degay waa la qabaa ma dhacbirto wallahi gabadha waa la qabaa ceeb u yiri odayaashu waxaan u sheego male odayaashay u soo maxaa dhacay wallahi aniga ma ogiyaan dhahay gabadhan xiriiran lahayn inaan soo doonanayo oo u sheegay ma aqaan sidee wax ku jiraan waan ceebeysay naga wad meesha la yiri waan baxnay runtii aniga murug qoyskeygii ma haysto oo xaaskeygii iyo caruurteyda iyada darteedan u furay iyadoo wax walba darteed u suubinay laba caruur oo ilaahayna siiyay ee soo riday waxaan kaloo la yaabay gabadhan maalmo gudaheeda leen dalaaqo ku furay goormee cuddo u dhamaanaysay goormaa nin kale guursanay wax aan la yaabay noqotay murug waxaan siri gabadhii aa qabtay saddexda caruur ku dhashay wallahi isheeda ka soo baxday ma haysti caruurteydii ma haysti xaaskaygii gabadhiina waa tanaa oo nin kale iska guursaday waxaan noqday qof iska murugaysan cidlaan noqday ninkii qoyska quruxda badan ahaa qof qol iska bulo iska degan subax shaqadiisa iska aaday habeenkii qolkiisa ayaan noqday anigoo iska jooga meesheeda shaqada oo maalin soo baxay oo duhur masaajidka aaday ayaan waxaan arkay gabadhi oo sidee u ekaa maxaan kugu dhacay waxay tiri waa xanuunsaday walaal iska kii cafi waan ku qiyaanay waan ogahay laba ilma ah oo adigu ilaahay labadeena siiyay ayaan iska soo riday saasay tahay nin kale guursaday orantii wax walba adiga aan kugu suubiyo ka daran igu suubiyo gurkaasi waxba kama faa'iidin ilaa inay sonkori dhiig karigu dhacday maanta gurigeyga way iga burburay aniguna waxaan noqday qof xanuunsan oo sonkori dhiig qabo oo sida aan ahay aad ii jeedid waxa ay galay waa sonkori dhiig wallahi waxaan yiri walaal waxba kuuma qabo digaba saan oo qofku wax ku qabsado waa qof aan damiir leh waxaan ilaahay kaaga barayaa inuu ilaahay ku caafiyo marka wuxuu yiri saaxiib muuqaalkan waxaan kugu soo wadaagay waxay tahay in ma aragtay qaladka aad gasho ee qof bid aadana aad ka gasho adiguna uu qof kale ka goonayo waxaan ugu talagalay anigu xaaskaygii hore maanta nin kala guursaday gabadhi kale qiyaantana maanta waa qof iska xanuunsan anigu maanta iska bulan iska ahay waa iska shaqaystaa ilmahayga hooyadii ay koriso laakiin maanta muuqaalkan waxaan u soo gudbiyay waxay tahay in dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed sida shalay aan u fududaaday ayay ku fududaanin runtii guriga aad leedahay adiga ilaalsan karo xaaskayga waxay ogolayd anigoo iyada qabo inaan gabadhan kalena la socon karo laakiin iyada xaqeeda iyo farxadeeda aan siiyo laakiin anigu waan iloobay xaaskayga caruurteyda gabadhan kale waxaan siiyay nolosheeda dhan iyaduna sida ay gasho aragtay anigu maanta gurigeyga iga burburay iyadana ma aragtay maanta wad u jeedayo qof xanuunsan way u soo duceeyay idinkana waxaan ku dhahay waa sax waa runtii qiso aad iyo aad u xanuun badan dadkan inay wax badan ka faa'iidaan wax badan ee cashir ay ka bartaan ay tahay waan filayaa asxaab badan oo muuqaalkan daawad doonta inay fikir badan ka qaadan doonaan nolosha waxay u baahan tahay dulqaad qalad aad maanta gasho ayaa bari lagu iqaabay isaga xaaskiisu qalad ka galay waa la iqaabo gabadhii uu ku tashanayay oo uu doontay ilmaha ka soo riday ayuu waayay iyadana wiilkan ay qiyaantay maanta ninkii kale ayaa ka gooyo maanta waa qof xanuunsan adigu maanta qof hadaad qiyaanto bari qof kale ka goonay noloshu waxay ku qurux badan tahay waliga qof ha qiyaanin runta u sheeg dadkana waxaad ku dhaqdaa si siman wali markaad xaas leedahay si gooni u qiimay qofka kale aad baratay qiimaha aad siinaysid xaaskaagana qiimo la'aan ha dhigin aad u mahadsantiin meel walba joogtaan dhammaan asxaabta nagu cusub waxayna ka codsanaa inaad subscribe noo saartaan noona sii share gareysaan si asxaab idinkoo kale aan u helno asxaabta quruxda badan ee nala joogtay si aad baad u mahadsantihiin share gareyntiina ilaa gareyntiina aad baad u mahadsantihiin waxaan rajeynayaa in walaalkeena aad runtii fikirkan uu soo dhiibay aad dadka kale u gudbin doontaan dhammaan asxaabta quruxda badan waxay idinka codsanaya inaad u duceysaan gabadhan ma aragtay xanuunsan inuu ilaahay caafiyo kulli qaladkii wuu dhacay maanta inuu ilaahay caafiyo ugu duceeyo isaguna marwo wanaagsan oo qurux badan in ma aragtay ilaahay uu siiyo wixii soo gudbana cashir wax ka bartay inay u noqoto oo maanta wixii ka dambeeyo noloshiisa uu si qurux badan u wato qoyska uu dhisan doonana qoyskaas uu ilaalsado waxa ilaahay isagana ugu baryanaa inuu qoys qurux badan siiyo awlaadiisana ilaahay u koriyo